wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland ayaa waxay digniin u dirtay shirkadaha keena raadiyaha gacanta ee lagu wada xiriiro hay'adaha iyo dadka sida gaarka ah u isticmaala inay iska diiwaan geliyaan. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda sidaas waxa warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaddu inta badan waxay ka shaqeysaa dardargelinta adeegyada isgaarsiinta ee dalka ka socda iyo sidii loo diiwaangelin lahaa loona heli lahaa xog sax ah oo la xidhiidha dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee jira. Taa awoodeed baynu maanta halkan waxaynu amar ku bixinaynaa ama aynu la hadlaynaa dhammaan ruqsadlayaasha kalaasiiga loo yaqaano ama qeybta saddexaad ee hoos yimaada wasaaradda isgaarsiinta, waana kuwa bixiya reediyaha ama adeegyada reediyaha loo yaqaano walkie-talkiyada ama mobilada gacanta lagu qaato ama tuurka loo yaqaan. Sida awadeed, waxaa jira shirkado badan oo adeegsada adeegyada noocaas ah ee walkie-talkiyada loo yaqaan, kuwaasoon ka diiwaan gashanayn wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waana arrin aad iyo aad u qaldan, waxaana loo baahan yahay in dhammaan shirkadaha noocaas ay wasaaradda ka lahaadaan fayl oo ay diiwaan gashanaadaan. Taasi waxa ay kor u kicinaysaa oo tayeynaysaa adeegyada isgaarsiinta, waxaana keenaysaa in aanay dhex gelin adeegyada ay dowladdu sida gaarka ah u isticmaasho, adeegyadaasoo ah qaar u muhiim ah bulshada Soomaaliland waxa weeyeen adeegsigooda iyo isticmaalkooda. Dhinaca kale, Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ruqsaddii kala noqotay saddex shirkadood oo uu sheegay in aanay diiwaangelintoodu raacsanayn habkii sharciga waafaqsanayd. Shirkadaha aynu halkan maanta ku xusaynaa saddex shirkadood oo aan waxa weeyeen wasaaraddu ay kala noqonayso ruqsaddii maadaama diiwaangelintoodu waxa weeye aanay raacsiisnayn habkii sharciga ahaa, waxa weeye shirkadda Boulder Dobrinka, shirkadda BGB Inc iyo shirkadda Salaam Security. Waa shirkado isticmaala walkie-talkiyada loo yaqaan ee hoos yimaada kalaasiiga. Dhammaan adeegyada kale ee isticmaala walkie-talkiyadaas ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaraddana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii aanay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga diiwaangelin wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxaa loo baahan yahay mar kasta oo shirkad iska diiwaangelinayso amaba ay ku shaqeynayso qalabka noocaasi ah in ay soo dhammaystirto xogta looga baahan yahay si aan wax isdhexgal ah ugu iman dhammaan adeegyada dowladda ee isticmaalaan ciidamadeena kala duwani. Waana mid aad iyo aad u muhiim ah, waxaana lala socodsiinayaa dhammaan ruqsadlayaasha kale hoos yimaada wasaaraddu inay iska bixiyaan wixii cashuura la xidhiira iyo sidoo kale wixii la xidhiira adeegyada ruqsadlayaashu u baahan yihiin. Cabdirashiid Cali Barre, Sab TV, Hargeysa.